waxaan doon lahaa aniga dhinaca mar daroogada in laga joojiyo. inkastoo macnaha bacduna ay dhibaato leedahay, haddana waxaa ugu daran midkan daroogada. sababtoo ah bacda manaafacaad bay leedahay marka dhinac laga eego. laakiin balwadda wax manaafacaada ma leh, waa qarib ummadda ku ah dhibaato. bacdood bay'ada baa beedaa, laakiin balwadda qaadka ah. qaadka marka uu yimaado waxaa isticmaala ku dhawaad dhalinyarada 3 milyan ka badan. waxaa 3daas milyan waxa ay ku ridataa 3 milyan oo bac. balwadaha bacda lagu qaado iyo balwadaha farmashiyaha lagu gado, inay daran tahay farmashiyaha, sababtoo ah farmashiyaha waxaa lagu gadaa waxyaabo aan macquul ahayn. dowladda soomaaliya ayaa dhawaan shaacisay in bilowga bisha oktoobar ee sanadkan guud ahaanba dalka laga mamnuuci doono isticmaalka bacda oo ay badi adeegsadaan bulshada soomaaliyeed, balse telefishinka CBA ayaa u kuurgalay aragtida ay ka qabaan shacabka soomaaliyeed, innagoona weydiinay shacabka su'aalo ku saabsan bacda iyo balwadda la isticmaalo. haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka muqdisho oo sidan uga falceliyey. way jirtaa gabdho badan aan ku arkay oo weliba kuwii la rabay mustaqbalka dalka ahay oo muraayad dalka in beri dhalinyarada ahay. marka waxaan leeyahay ha laga joojiyo dhinaca weliba taabuga iyo qaadka, labadaas waa labada ugu daran. waxaan doon lahaa aniga dhinaca maar daroogada in laga joojiyo. inkastoo macnaha bacduna ay dhibaato leedahay, haddana waxaa ugu daran midkan daroogada ama balwadda. marka waxaan leeyahay ha la joojiyo dhalinyaradan ha laga wacyigeliyo. bacda horta waa balaastik. bacda hadday 50 sano duugnaato lasoo bixiyo bacda ma dhimato. bacda horta waa dhibaato dadka iyo deegaanka bay'ada dhibaato ku ah. bacda qaadka iyo daraagiska aa ka daran horta bacda. bacdood bay'ada baa beedaa, laakiin balwadda qaadka ah. qaadka marka uu yimaado waxaa isticmaala ku dhawaad dhalinyarada 3 milyan ka badan. waxaa 3daas milyan waxa ay ku ridataa 3 milyan oo bac. waxaan dhan waasdaba waas la socdaan dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddii qorshaynta iyo wasaaraddii ganacsiga. cid walba oo fikirka in bacda in la joojiyo keentay ha ku darto qaadkan in la joojiyo. waxaa xigta gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed marka ay suuqa ka soo adeeganayaan waxay isticmaali jireen bac. bacdii maadaama ay tiri dowladdu waa la joojiyey, waa soo dhaweynaa fikirkaas. bacduna waa dhibaato. wasaaradda qorshaynta ayadoo hala timaado qorsho dadka wax ay ku soo adeega lahaayeen ayadoo hala timaado. waagii hore waxaa la isticmaali jiray dambiil, falko, wax dadka Soomaaliyeed ayay gacmaheedu ku samaysteen. balaastikan waa dhibaato. midda kalena waxaaba ka daranba caagadaha qajaclayaasha iyaguna balaastikada laamiyada yaala iyo daraagiska xashiishkii iyo qamrigii iyo qaadkii dowladdii haddii ayada kuwaas haddii cadaadiska saarto bacdina waa dhibaato. bacdana ha ku darto bacdu iyo qaadka horta isla meel bacda iyo qaadka hal go'aan ha laga wada gaaro. qaadku waa dadka waxa Soomaaliyeed wax dhibaatada ku haya waa qaadka. qaadkana baca lagu ridaa. bacda ha la joojiyo, qaadkana ha lagu daro. balwadda dhaqaalaha dalka maanta qof kasta Soomaaliya og balwadda dhaqaalaha waxay ka saameysaa. waxaan maqlayo in la yiri weliba lacagta qaadka dalka dadka Soomaaliyeed lacagta qaadka ka bixiyaan kaniisada lagu maalgeliyaa baywalaa lagu daabacan lahaan maq ujeeda. dowladda Soomaaliya maadaama aan dal islaama nahay waxaasoo dhibaatooyina qaadka oo keliya leh oo wato dowladda waxaan isleeyahay waxaan ka codsanayaa madaxweyne Xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Shaahdan Madow iyo ra-iisul wasaare Xamse in qaadka sidiisaba la joojiyo. kenya waxaan faa'iidaan kuma qabno. waa qaadka Soomaaliya meel loo qaadka kenya meel loo dhoofiyo Soomaaliya ka jira bis meel kaloo loo dhoofiya ma jiro. ingiriis caqli hadduu qaadka duu wanaagsan yahay maraykanka 1972 isku joojiyey americos haka naga caqli badan haysa lahayd annagoo dal baaba'aya dad hadda soo koraya ah umalaymaya qaadka inuu faa'iido noo yahay dhalinyarada soomaaliyeed oo qurxoonalayaan xaafadaha laga wada helaayo. marka waxaan isleeyahay dowladda qaadkan ha joojido. bacdana horta waa taageersan in la joojiyo. bacda waa taageersana in la joojiyo. qaadkana sidiisa soomaaliya uma roona wax dhalinyarada baabiiya waa qaadka. balwadaha bacda lagu qaado iyo balwadaha farmashiyaha lagu gado, inay daran tahay farmashiyaha, sababtoo ah farmashiyaha waxaa lagu gadaa waxyaabo aan macquul ahayn. soo sida sharoobada oo kale hadda la keeno waxaa lagu daraa kaniini lalaaya bilbiliin 225 iyo kaniini karaamadoo lalaaya ay isticmaalaan dhalinyarta hadda soo baxday inta badan dhibaatada uu keeno ama mootooyinka wadaan dhibaatada inta badan ee la kulmaan. waxaa ka mid ah aan isdhihi karaana in la mamnuuc balwadaha farmashiyaha lagu gado. oo dhan iyo bacda kee khatar ku ah bulshada waxaa khatar ku ah balwadaha lagu gado farmashiyaha.
تاسا أنيق معنا أدي أدور لسنا دولتنا وحاك عصنا إن فرمشيا باريس ودبدم بوع لسه صابتو أسي بالوده أنا على استبدان إلى ليرتين الصوماليات لا تنجرك يا تصبح مستقبل كوع يا ريس سيا وهران أما لغو وانسقاته بعدنا وعليا وحيا وكل معقول إن لجسو قلي ودنك صابتو أنا قامني جينا ما أنتم مجرتين بع ودنك أنا لغو وفانا شرعية سنين صح سو مركا بالوضع فرمشيها يعني دليل وقوة زايد والله أورت أنا فكرة هانتي يعني أخوتي مركا كاسو عسلي يعني بعض أصيص سامي بعد مركي بلود لقى هذا بلود وحي وحوا يعني وحي رول سوكو بكرو يعني مهل مر وطاك يعني وطاك دولد أمرتو أو يعني سيسال لو صار كرو لك بعض هاتي سامي تدي يعني وسامي نا وليد أم بابين أو يعني سؤال هان بعض كل مركي أو كل مال لو تورو كده ما يستوي حنا قنا بعض وليد يعني آلس أو عندما هينين أو يعني دب حتر يعني لو مسي هبي كرو بحنا قنا ما يستوي بعض تالو كله يعني إنه وليد يعني ربك سدودو يعني أبراقي ما تحترين إنه بحق صبحين حوله دباتو كنا قطو لعل حتر حوله هدي عنان وكله بعد هذا والله أركب مركب معاني وحياه يعني عنو لغو سمي وكله حوله بعنان حوله مالتي عنان يعني أبار حوله يتعامل يعني قاعد أبر واقع حتر إيه دعوة دعوة وكله يعني عنتو في يعني خلان وكله وحنا قنا يعني حوله وكله إن سامويت دولي اسمه قطفيري اسمه قطفيري حوله إنه حوله بيرسنو يعني خروج بدنو مركز مركان waxa qaba fikra hanti in ay baad exercise samay baan sababta waxa ay waa laga sameeyay waxa ay waxa kiimikooyin ay waay oo yaani wadanka iyo yaani deegaanka iyo xoolaha yaani dhibaato badan ku qaba karo bulad markay laga soo tag bulad yaani qofal moodo cunto dadka cunay yaani waxa ay dad xoga is xakamay karo bulad wax ugu daran waxa ay yaani hadda isla yaani qamri waxa ay baa soo dadka maanka suulinaay laakiin sida jaadko kale sigaarko kale yaani wax saas weyn oo yaani aad maanka qofka suulinaay ma laak bacdo kale yaani saameen wiilid aan dhamaahin oo salaan had meelaha oo sag oo qashinka lagayo kale bacda yaani had waxa lay sameeyo kale dunida een had turkiyo kale istanbul een inta u badan oo yaani een korontada 134 ma aqaan waxa la sheega een qashinkii oo wadanka laga isticmaalay oo dib koronto looga dhaliyay laak bacdan kale ay ku jirto kale ma laga sii dhalin karo marka saameen weyn bacd ma dhamaanayso meesha marka la dhigo waxa ka yaani waxay naqane ina yaani nabad kur badan oo ku dhaco oo yaani dhibaatooyin badan meesha ka imaato oo liba xoolaha iyo dadka deegaanka eebo marka aniga fikirkay marka waxa bacda saameyn badan leh waxa khatar ku ah waliba aad u daran balwada marka dadka ka fikiraya dawladda maadaama ay tiri bacdan u cilib tirana waxaan dhihi lahaa waxa ka muhiimsan in la cilib tiro balwada noocyadeeda kala duwan waliba kuwa hadda maaragtay dadka saameynta ku leh aadka ugu saameynta ugu leh baan anigu soo jeedin lahaa in la cilib tiro marka hore sababtoo ah bacda manafacaad bay leedahay marka dhinac laga eego laakiin balwada wax manafacaad ma leh waa qarib ummada ku ah dhibaato dhinac kasta marka laga fiiriyo marka waxaan dhihi lahaa iyada la cilib tiro marka hore marka kadib wixii yar yarka loo soo jeesan karaa ay bacda iyo ay kamid tahay iyo nadaafada iyo waxyaalaha la midka ah oo dhan markaas loo soo jeesan karaa Bushra Cali Nadiir CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet